waxgaradka waayeelka iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Seelada ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey diir lagu wareejinayo Seelada weyn ee magaalada Burco. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd kadib markii uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha diirkaasi lagu wareejinayo Seelada weyn ee magaalada Burco. Oday dhaqameedkan iyo dadweynahani oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq dheer u diray xukuumadda Soomaaliland. Halkii shalayto ay wasiirku yimi ee uu ka hadlayay oo maxay ahayd uu kala ahaa waanu dhagax dhignay, waxaanu nahay odayaashii Seeladan ee uu la ballamay shalayta wasiirkii uu ku ballan furay oo dhinaca ka soo maray baanu nahay. Marka intuu annaga nagira aqal baan idinku maraya meeshaynu ka wada hadlaynaabuu intuu xaggan naga soo baasmaareeyay uu Seelada iska yimo niman uu watayna wuu soo kaxisto halkan uu dhagax dhigay. Marka madaxweynaha waddanka madaxweynuu leeyahay cid waliba aabbay leedahay madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waddanka haystaa wax badan baanu maqalay. Madaxweyne dhulka iyagii baa lagu haystaa ee hadday annagana soo gaadhay madaxweyne halkani waana Seeladii Burco, waana dhul annagu asal ahaan aanu u leenahay. In lagu baacamushtareeyay, in wax lagu macaashayo, in lagu ceeshayo, in dadku u sinaadaba waanu ogolahay, laakiin asal ahaanteedii dhulnimadeeda annagaa leh. Cid aan madaxweynaha ahayn oo adiga ahayn madaxweyne inaanu kala hadalane ma ogolin. Cid kale inaysa soo qaawiso marba wasiir cusub aad adigu maxay tahay xilka u dhiibatay inuu yidhaahdo Seeladii baa wax laga dhisayaa ma ogolin. Waxaasoo dhisma ah halkaa dhabarkayga ka muuqda intuu dhisay buu qof walba meel lagu qorayo ay rag ku qorteen oo dad baa magacyadooda ku qorayo leh. Marka Seelada in la kala yeesho inta shaar dowladeed lagu iibiyo ma ogolin. Sidaasay boqol sannadood ahayd oo loogu ceeshayay, sidii loogu ceeshayay in wax laga bedele ma ogolin. Haddii wax laga bedelaya annagaa leh dukaanka ka dhisan ee dadku ku wada ceeshayuun baa nalooga raraya dhulnimo annagaa u leh. Yidhi waxaanu Seelada ayaanu iibinaynaayo halkan aanu ka samaynaynaa dhismo, waxaanu wadanaa kotaraadis. Waxaan u sheegayaa halkan waa beerta Cali Taabic markaad ood weyne ka soo lugaysay inaa suluubow aad ogeydaan seexa jirtay inuu Cali Taabic leeyahay aad taqaanay. Sidii baanu u leeyahay mulkadeedeena waa taa, mulkadeedii tii Ingiriiskii tii Soomaaliya mid walba waa taa. Ta ku baarayso waa la ogolyo wataa ku ceeshisa dowladdio annaguna dhinacaanu kaga taaganna. Laakiin maalinta ka kaabtooto Cali Taabac baa leh wataa mulkadiisii meeshan boqol iyo konton sanood baan nile Seeladana annaga adeegi dadku ha degu. Maantana marna gacantayada kama bixin marnaba maanta haysadka maanta mooye kamay bixin gacantayada. Iminkana ka bixi mayso, iminkana kama baxayso. Laba iseedaa loo daayo oo iseedaa ahaato in hadday ka maarantay dowladdu ka guurto dee lagu sharci aanu leenahay sharci. Sharciga ninkii xaaraantimeeyeyna waa dowladdii, ka dabcisa xalaasha ku doonaysana waa dowladdii. Waxaan leenahay meel kamaad ganin oo goor maad ganin oo waxmaad ganin yaan leenahay anaku maad ganin waxba kaydaad gantay buus. Wax la cidhiidhiyaya iyo wax la xidhayaa ma jirtee. Dangaara laga leeyay rag baa dangaara kale oo ku soo duulay oo siyaasad wata. Ha laga joogaanu leenahay ilaahay haddii la garanayo ha laga joogo, haddaan wax kale la doonayo ha laga joogo. Seeladani madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu waxaa ragga waxaa wada nagala hadlo naga qabto intaan meeshaa lagu dhiman. Seeladaasi waa Seeladaa ballaadhan ee 13 suryo laga soo galo ee hawada leh ee hagaagsan. Idinaa waxaan ku inoogu iman mayso haddaan wax kale la doona hala joojiga Seelada. Seeladaa ree Cali Taabac baa leh mulkiyaddii baan haysanaa annaga hareeraha sidaa uga tuban yaa naloo iman hanalee nabadgelyo. Maxamed Cumar Xuseen Maxamed Bushaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.